بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين بعد. والله يا الملول بعد أدون كجوفتان وحكو سودة وقتان برنامج كان أقوال مال برنامج كان أقوال مال واحد لنا موضوع كسب سن وحبرشدة إيو أقونت إيو علمية يسلو قفكو أول نقول لها قف وحقب صدا أو وحبرتا أو مالك صوب حنلو شيسة سيسون أول نقول ده قف دت كأنفعه دت كانوا أنفعه سجن نفس دي سأنفعه سو قفكو أول نقول مركا إن شاء الله تعالى مر البو حنجع لهاي موضوع ركوبن إلى شن دقيقة صعونة عيه ولكن سأهمية جوني أوله إن عن إن صوب بنديه مركا وقت واسكير يهاي واسكوبين يهاي لكن سأحف في عن مر البو إن عن سبرار وجنو وحف في عن مر والض إن عن سوعي قلنا أدوه حن كنا لنا هاي وقت وآد وأرضيه خوف في وقت يس عن كفاءة سنة الله جاب أدوني آخره بإن أو خساره ما أنت مركو حنجع لهاي موضوع خصاب سن نلاش جودهان وحبرشدة قاسهان iyo meel walba oo noloshaada marka taabanaysa in aan idin soo madhigo barnaamijkan aqoon maal waxaan jeclaa inaan wax hadlo maanta laba mowduuc oo kala ah si dadku u fahamsan yihiin laba mas'alo waaye dadku badan oo isku qaldan wayna isku qaabna u socdaan laakiin si qofku xal loo baahanyo inuu fahmo in ay kala duwan yihiin laba mowduuc mowduuc ugu horeeyo waxa waa expectations waxa la yiraahdo qofka inuu rajo yeesho ama waxyaalo badan oo yaani u rajaynayo oo ishor dhigo noloshiisa salaahan oo kale hadii aad tusaale ka bixino waxa dhigi kartaa yaani waxaan rabaa sanadka in aan iskuul bilaabo waxa dhigi kartaa sanadka waxaan rabaa in aan ganacsi bilaabo waxa dhigi kartaa sanadka waxaan rabaa in aan reer yeesho waxa dhigi kartaa sanadka waxaan rabaa in aan safar galo waxa dhigi kartaa sanadka waxaan rabaa in aan mashruuc sameysto waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha aad rajaynaysid in aad sameysid waa marka waxa loo baahan yahay in yaani waxa waa expectation kaaya aad meel ku qoratid aad ficil gelisid aad lafal gashid oo aad samaysid markii aad samaysid yaani waxa waaye waxyaalaha aad rajaynaysay expectation kaad u qabtay dan waxa imaanaysa wax la yiraahdo reality runtii waa imaanaysa runta way ka duwan tahay expectation ka ama rajadii aad qabtay way ka duwan tahay wax laga yaabaa iskuulkii in aad bilowdid laakiin iskuulku waa adkaado xaalado kale oo badan ay kuu soo dirisa u maleynaysa xaalada ay soo noqon galaaso badan oo adag aad qaadatay waqti badan uu kaaga baahnaado marka waxa la soo diristay markaas runtii rajadii aad qabtay waa bilaawday waxaad u maleynaysaa maybe yani iskuulka in waqti ruux lagu dhameynayo saacado yar uu qaadanayo yani waxyaalaha waxa u maleynaysaa waqti badan aan qaadanayn oo fudud laakiin reality waxa tahay waqti badan inuu qaadanayo qorsho badan uu u baahan yahay yani energy badan iyo tamar badan uu kaaga baahan yahay saas la mid ah expectation kaaga rajadaada waxa ahayd in aad reer yeelatid xaas aad yeelatid caruur aad yeelatid waad guursatay caruur baa imaatay marka runtii baa imaanaysa caruurtii waqti bay kaaga baahan yihiin xaaskii waqti bay kaaga baahan tahay gurigii waqti buu kaaga baahan yahay yacni rajada saa u qabta nolol fiican oo khatar ah kaal arag inaad ku noolaan mootid mas-uuliyaddii baa badanaas mas-uuliyaddii baa badanaysa yacni shaqadii baa badanaysa xilkii baa badanaya marka waxa loo baahan yahay expectation kaaga mar walba in uusan ka sareynin runta rajadaada mar walba in aysan ka sareynin runta qofka in uu rajo fiican yeesho ama wax uu yacni niyadda gashto uu gaaro waa loo baahan yahay laakiinse xaaladda runta ee dhabta ah marka imaato waxaa loo baahan sidoo kale qofka in uu la falgalo runtii ilan xaqiiq baa meeshii taala run baa meeshii taala waxyaalaha aadan bedeli karin oo factis ah ayaa yaalla oo ku hor yaalla marka waxaa loo baahan yahay mar walba reality inaad xoogga saartid sidaa uga gudbi lahayd markaa dhibka ku haysta ama xaaladda markaa ku hor taalana aad xoog u saari lahayd mar walba rajo cusub la imow rajadaadii hore bedel haddaad aragtid in yacni waxa waa rajadaadii hore ee wax yacni si ay ka tahay waa inaad bedeshay dadka qaarkood waxbay maskaxda ku qabsanayaan waxaas waxay rabaan boqolkiiba boqol in ay helaan adduunku dhan waxay u helaa waxay u arkaan black and white ama wax madow iyo cad ama waa helayaa boqolkiiba boqol ama waa luminayaa boqolkiiba boqol ma helaayo marka taasna waxa waaye fikrad fiican ma aha yacni reality-ga runta markay imaato waxaa loo baahan yahay reality-ga ama runta inaad xoogga saartid mar walba tan mar walba expectation-ku waa loo baahan yahay la imaatid laakiin aan isku qaldin labadan marka barnaamijkan aqoon maal waxaan jeclaa in aan labadaas mas'alo oo dadku badanaa isku qaldaan loona baahan yahay qofka hadduu rabo nolosha inuu ku guuleysto inuu fahmo labadaa mas'alo sida iskugu xiran yihiin iyo sida ay u kala duwan yihiin ayaa loo baahan yahay qofka inuu fahmo marka insha allahu tacaala waxaan jeclahay inaad wax ka faa'iideen waxaan jeclahay fikrad inaan isku biirinay inta aan barnaamijkan barnaamijkiisa kale aan iskaga arki doono waxaan kii tagaa sidaas islaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.